waxa kale oo halka ka dhacday ciyaalo yar yar oo abahood dayriyeen oo shalay halka ka hadlayna aruura iska hadlay bay ahay wax wax laga soo qaado ma aynu konton konton leena loo qaybiyey war musana dalluun buu ku ridee dan iyo xeeshidhee musana dalluun buu ku ridee dan iyo xeeshidhee raggii shalay todoortoo dhan bay dacari haysaaye waxaan kale uma hadnaqayaa beesha bariga burco ee mowqafkooda sida cad u muujiyey ayaan u mahadnaqayaa waxaan halkan ka taageerayaa khudbaddii uu yidhi musharaxa madaxweynaha ah xusbiga wadani cabdiraxmaan cabdulaahi ciro aad iyo aad baanu khudbadda aan u taageeray waxaan kale uma hadnaqayaa beesha bariga burco ee mowqafkooda sida cad u muujiyey ayaan u mahadnaqayaa waxa kale oo halka ka dhacday ciyaalo yar yar oo abahood dayriyeen oo shalay halka ka hadlayna aruura iska hadlay bay ahay wax wax laga soo qaado ma aynu konton konton leena loo qaybiyey waxaan halka ka sheegayaa taariikhihii madaxweynayaashu hore ay u qabteen Soomaalilan baan anigu halka ka sheegayaa hoyalayey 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 hoye hoyalayey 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 hoy war maybadayuxuu soo baxo waa gudaalacay maybay daruuro curteen dirira horeene calankana dusheenna la sudho lo dabaaldegaye calankana dusheenna la sudho lo dabaaldegay dalka nimankii lagu aaminayee daacadda u dhaartay